dhammaantiin waan salaamayaa. Soo uruura. In yar waxaan ka hadlaynaa maanta odayga argeysatigeed oo casar ku saabsan la garaacay ee taagan waa lay dilayey waa lay garaacayey. Waxaa la yidhi cagti soo joogsan weyda marba ceeb la kulantaa. Dabca sar isaga fadhiisan waayey dadka caayey. Imikana hargeysa waxaan ku buuntu tegeyba siduu yahayba la tusay, wuxuu yahayba la tusay. Ii la soo daayana weliba maaha. Sax iyo bagabaan leh waan ku faraxsanahay because nin bila akhlaaq u ahaa, nin najib u ahaa. Wuxuu jecel yahay inuu dadka isku diro, inuu dadka maago, waxyaaba si jecel. Laakiin geed niigs ma noqonaysaan kugoori. Anyway, wuu tegey imika Somaliland buu tegey, Hargeysa uu tegey. Wuxuu waa lay xiday waa lay dilay bla bla. Waxaan dee meesha joogin buu sheegay. Dilitaanka la dilayna isaga galabsaday, wax kastoo ku dhacay isagaas ku geystay moogtahay. Laakiin Hargeysa muu lahayn isagu Muqdisho laftirkeeda. Hadduu tegi la xitaa walagu dililaa Soomaaloo mee kala hadhayn dabqasar saqajaan uraya weeyaan. In la dilaatiriyo uu galabsaday, in la cuno xitaa galabsaday. Aniga ay keeni lahaa sida odaygii dadka dubi jira hiltar oo garanaysaan ayaan dubi laa gabigii samaysaan intaan moofayaan gaagaabin laabee. Hargeysa tolma laygu yarahaynaya waan tegi dabcasaro. Wuxuu dhaho ilaahow tib, ilaahow saliid. Maanta wata Hargeysa tib ka dhigta maku. Walla Hargeysa runtay u sheegtay maanta tib bay ka dhigtaa kuguri. Isagii wuxuu dhahaaba tib iyo dabcasar iyo wuxuu dhahaa saliid tib. Maanta runtay u sheegtay wuxuu galabsaday baan kuguri. Habar xunaan kasoo hashayduna baalaha laga rifayda haysa maha magacaygii maama milyuun iyo bilaaya milyuun sitada meesha fadhida taa laftirkeeda Hargeysa ku yara wanaagsanayn la yarageeyo basarkaa lasoo bari lahay. Hayne qunchu salaamno taa laftirkeyga in la geeyey ahayd baalaha laga soo rifeeyey ilaahay rasuul. Inta la geeyey Hargeysa iyadoo baalaha saa laga soo rifeeynayso noqoto ay ku wadankeeda kusoo noqotay ahayd. Only some one person. Markaa waxaan leeyahay hunno dabca sar isaga isku geysta waxa ku dhacay Hargeysa iyo Soomaaliyaba inuu horta tagaabay ahaynba isaga waxaan ogaa ka shakeynayaa oo wadadadii ceebeeyey oo dadkii ceebeeyey oo waxaan kugu wuri ummadii caayaya oo qof walba caayay kule sidan weeye. Madaxweynuhu imikuu socday wadanka uu tegey Soomaaliland imikuu madaxweynihii qabsaday waad ogeedeen siduu caayayey fulyamuli waga caayayey. Haddana ninkii uu caayayey ma caqli uu leeyahay horta? I don't know, wax kasiya ma garanaya. Sidaan tegayaa ninaan wadankiisa caayay ninaan isagii caayay facebookooda arkaysay waan soo sheer gareeyey dadkuna uu soo wada dhigeen. Madaxweynuhu buu caayay meel buu laayay mise meel baa maqan ninka? Anigu waan kala garan waa inuu waalan yahay inay meel maqantahay inuu xanuunsanaya. I don't know. Betty. Marka waxa weeyaan marka aad qof caydid ama wax sameysid meeshii wanaag kaga gaabsataa dad badan oo leh muxuu ahaaye naaga badan oo meeshan ka hadlayna waa narkii filim iyoga oga shakeynaya qabyaalad iyo qabiil iyo bla bla. Waxa qabyaalad meesha ma taale ninkuu caayay buu tegey wadankiisii. Haddii qabyaalad xitaa taalo inuu taga maba ahayn Soomaaliya wuxuu u tegey Soomaaliland? Hadduuna rabin in la dilo muxuu tegey Soomaaliland? Soomaaliland umu dhalan muwaadin Soomaaliland ra muu ahayn taa laftirkeeda dhagaha gasho ma garatay.
marka hunno waxba horta dayeen dadkan filiyo muliga iska soo dhigin waxba la dilay waxba la xumeeyay dawladda Soomaaliland yaa la cambaareen bla bla cambaare soo baahay dawladda Soomaaliland waa dad mid ah waa dad midoobay waa dad goostay naagan ka maqlay Soomaaliland yaa qoonsan yaa kareysan een helicopter noo ku diray Ethiopia inoo dira Ethiopia oo tiraadinaysa ee tirin ii soo qabta ma garatay marka waxaad leeyahay Ethiopia lifterkeedu waa tiraadinaysa Ethiopia lifterkeedu waa tiraadinaysa Ethiopia lifterkeedu waa tiraadinaysa waxa ka timiday mid kale Soomaaliya muxuu tagi waayay muqdisho muxuu tagi waayay hargeysa wuxuu isiri dawladdu way cusub yihiin way isbedelayaan way ka faa'iideysan kartaa taas ma dhacayso caqligaas heer Soomaaliya ka caqli badan yihiin ma garatay yar iyo weynna wuxuu siyaad barre na soo mariyay ayaan xasuusannahay meedii la wadatay siyaad barre maxaad ka doontay wadanka adoo siyaad barreba qabiila maxaad wadanka ka doontay ma ii sheegi kartaa waxaa la yidhi doqono waxba ma garato laakiin maanta dad mar noo tagtay oo intaan jeel ku galnay kuun walba mudane xiniyahaad lahayd ilaa tib iga dhignaa dhinac walba inta lagugu dhuftay jeelkana lagugu dhigay waanu kaa seexanayna moogtay anaga heer Soomaaliland maana la dhahaa wax naga dhintay ma jiraan wax naga qurmana ma jiraan waxaan kugu uri ninkii isxasuusan waayaa 10 lama ilaa waana loo dhigatay wax kale kuma garatidii marka awno adigoo siyaad barre kasoo jeeda waaba dadba xitaa xamraaw tahay waxa lagu oran lahaa waa xamraaw iniga daayaba la oran lahaa moogti laakiin adigoo siyaad barre kasoo jeeda oo 18kii may dhiig iyo caruurta iyo waxaan kugu odayaasha iyo islaamaha iyo aabayaasha daadiyo caruurii agooma ka dhigay oo dadkii agooma ka dhigay guryo ka dumiyey baaba dadana maanta ii duushada hargeysay tagtay inaad ihayay heer hargeysa ihayay aanimaaday ihayay bal alla ninkaasa ano arki lahaya madaxweyne iyo boolistoon mudilayna aniga waxaan kugu dhisaday tahay saa ugu soo geli lahaa laakiin anyway imiku maanta waa la xiray waxaan kugu waa la mariyay wixii uu Soomaaliland caayay iyo wuxuu dee madaxweyne fadeexadinayay iyo wuxuu lahaa madaxweynaha u soo caayay warari tanki waan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliland booliisku waxba dee ad waxaas lama geysan waa la yara bukabikaya waa la xareeyay bukabikaas waa garanaysan sax waa la yara bukabikaya waa la xareeyay laakiin isagoo anigu waan yaabanahayba aniga maxaa is anigoo Soomaaliland dara seen u tagaya wadan kale waxaa is ima sinay damiirku maanta anigoo Soomaaliland dara intaan halkan ka duulo yurub intaan ka duulo aan tigirka muqdisho ku goodo dee dhaka kala wataa laga yaaba inaan maanta wax kale u tagay muqdisho fanaan mayhi nin daaca gabadh caanada oo waxaan kugu la daba carraynin aana maanta isaga maaha halkaasuu saliid naarajiin iyo wax ka sheekeynaya saliid macasri iyo waxaan la garanaynayo tib iyo waxdee mu ahayn nin jira mu ahayn nin caanana mu ahayn oo lagu dee la odhanayo nin caana maanta wada kii tago fanaana ama dee lasoo dhaweyn karo anigu ma garanaye laakiin waxaan leeyahay dee saa isu geystay anigu maanta Soomaaliland lishentan tigir goosto muqdisho kama degay no way ma ka dhaxan cabay mise waxaan kugu dhawaan kala sarreeyaan kala hooseeyaa waxaan u soconayaa waan ku degayaa wadanka jaarka Ethiopia ama Hargeysa gadnita ma jirto inaan muqdisho ku dego ama aan dee muqdisho tago fanaan anigoon ahayn anigoon aan ahayn anigoon dee iga gelin shaqo waxaa iga jira isagu anyway uu yimid Hargeysa waxa uu yahayna waa la tusay mar mise been heer Hargeysa kuma kaftama ma qabo dilka in waliba tala qaarajiye la duugay yahay kun qof dhintoo iska tagay muxuu tirayaa hadduu dhinto xitaa waa la dhintaa waa la tagaa laakiin isaga isku geystay diltaanka markii horena isagoo waxba lagu geysan oo lasoo dhaweeyo la shafo la hagaajiyay buu lahaa waa la imaagayay waa la waxeeyay laakiin ma runtii way tagtay runtii ma garatay runtii ayay tagtay waxaan leeyahay habartan xuna maamulin la dhahay leeyduna baalo laftirkaaga soo yara luuqa soo yara gal Hargeysa luuqa soo yara mar walaan lagu karkarin sida
موفق عمل غون باسترا دي ليك اي قبني وان انا دير كي وان دار اسماعيل انا يا فك دار اسماعيل دار اسماعيل وايو مخو قصدو هرجيسا دونتا ادو يهي دار اسماعيل هرجيسا واحد دغه متقانا هير واحد دغه هرجيسا واتقانا هير وقوين اسكلي واتقانا اسغو لاتي سوي ما داوتا كيغا انا ولاتي كم حيرانو هنبت كليان واتن كيغا لاتيو ان دكتور حتى لاغي ما باهين با ان غمامدا لغو ريداي هي قشين كان لغو سوريداي هي سي دكتور روغين سي تشيل كايتا وحان اوملانيا دي ني سومالاند رين ميل لغو لخري ما كراتين ني سومالاند رو وطن كودا شي انن ميل لغو لخري محابيست وطن كسومالا وحان وحان اوملانيا دي لو فاروقنا يوس اوسلاندر لوغيني ميل سومالاند مكي كعد غوساتنا wadanka walaalanahay inuu dhiminnaday ma walantiin isaguna jeel ku gashanaya magac soo saar ugu qosan to argisa ma kasalaco argisana Ethiopia CD Ethiopia waxay marin daw dawgiis bay marin maxaa kale laakiin tabaa sar inaan badnayn buu dadka ku haysta halkan uu caruur dhagax ka wasaxay uu culimadi ceebeyay uu baalki ceebeyay culimadooda gunaysay ما قرتين دب عصر لكن ما أنت هرجيسة واحد هاي تستطيع هرجيسة أي واحد هاي تستطيع ومنا ومنا ما منا رنا يدي كغمف منا واحد عشر لغم إلا وانا أي برتاي وين تستطيع في هاي ما قرتين مرجع دب عصر يان لغو مشغولين يان لورن سمال لام بسنتري سمال لام بسنتري سمال لام بسنتري دب عصر اي ادلي وها فتال حنا اوريو ها سقجانا وحو ها ديب جرحنا سخرانا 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 انت سخران دافاي اون سا اوسو عتميو او وخلا لو كو هادلي كلا غرني او وخلا لو كو لي دحايا غرني او ودنكو عاي هادنا مانتا كدغي وان بتغي با سين او سين ودنكا او انا او عايا مخان با ودان عاي سين او حين وطنان آنان ربين وان عايا لانهي ما تيغيو ما انتا مقدشو مرابو انيقو هرقيسيو اد صوابار كيا مرابا دي ما قصبو تاقبا إساق وابا كاسي درابا حمراوين تابا اللي قاتبا انيقا دي مر اينو قاتبا نينكي بالكي إلهي رسولك وحا اللي قاتي حمراوين تانو دي سوكو سدوية وطن كيغا لكن سياد بره سياد بره كمو سدوية ستو siyaad barre aanu ku soo dhaweeyay waan igoo dhintay siyaad barre waan ma ka soo dhaweeysto waan oo dhintay hargeysana siyaad barre inay soo dhaweeystaan siyaad barre yar ma baa inay soo dhaweeystaan ma baa yahay batee si u soo dhaweeysan nin siyaad barre ka soo jeeda ninna ma soo dhaweeysto nin uu na rabin laakiin waxaan kugu dhawrtay laakiin waa la makriyay wuxuu rabay waxaan sheegayaa ninkan xunaa isaguna cunsuriga Soomaaliland waad iska garan doontaane Cabdimaalik la leeyahay fariisa ku dhe isagana magaca wadanka ka fariisa dhe cunsuriyo cunsurnima meel walba la gasho sidan bay sameeyeen sidan bay sameeyeen maxaa la sameeyey isaga baastaro saqjaane adigu Cabdimaalik oo shanta Soomaalida waa jecel anuguna shanta Soomaalida waa jecel idin laakiin wadanka hoosta baan maxaa laga rabaa wadan goostay oo meel digay baanay anagu oo meel ka soo saaray laakiin haw goor hor boodin cunsur wadankaaga intuu yimid wax ka sheegay hor boodin adiga nafsi ka qorto cunsur baa ta kulmo way yaabayo adigu hebr oo dig bladiga barta ka tabaan kula yaabayba nin hebr oo bladiga wulina ma aragba laakiin nin bladiga bladimira tahay oo hor booday oo hor raxaynaya xamaraawinta iyo waxaan la garanayn ee wada dab casro midan iyo wada garan meenay kanaano dab casro midan wada wada dhiman ayaa hor boodaysa wiligay leef kuma dheeraan waxaan u soo galay ninka xune cunsurga heebarco ee leey Cabdimaalik Cabdoon Cabdimaalik Cabdoon iyo hooyadii toona garan meenay saqajaan kuxnisna saas uu hor booday aan dadka ninkan kalaan ka hadlaya isagana hargeysa lagu haysto waxaan ku leeyahay waxaagi waa lagu maqriyay wuu ku mahadsan yahay ninka ku xuday
مورنا محاد وحدي محاد وحاي سي بلا بلا لكن سفي عن يا عيا لغو قلعي أوريري سفي عن يا لغو قلعي مرتبون بعضا مقع هرقيساتك حناك منتا مرتب مقع هرقيساتك حناك منتا إن شاء الله بحال العكس سوتشوك سوى ذا مربع عيب لكم منتا مقراتي adigoo wadan walbacay adigoo madaxweyne walbacay adigoo qof walbacay adoo iyal xitaa ma dhaafin waa saqajaanka tahay wase asan qorta ay jawaan sidii tomi jeer gacanta ay gariirisa waxba ma duubi karo qorta ay jawaan madaxa xiniya dhig baa iga furbay ilaahu may hadda labaduba ku go'aan labaduba hadda may ku go'aan kaliya cag weynan waxaan leeyahay kaliye ninka asiin chance yar inta leeg wuxuu kasoo doonay isaga sheegi doona wadanka waxa weydiisana qolada wadanka kasoo doonay inuu basaas xuna saqajaan yahay ayaa cadeynaysa wadanka wuxuu kasoo doonay baa horta laga rabaaba passport Soomaaliland ma haysto waan qurba joog u ahaa suduu wadanka u yimid muxuu ka qabanayay muxuu kasoo doonay su'aasha tala wataa haddii qof wadanka ku dhalan haddii qof wadankii uuna aqoonin ba هل كمان تشوغا هوتيل وحابود إذا كنت تجي مقعيدة مكرانيو مركا واحا نقولي ما عشيقي يا هوتيل كنت تجيني هاي وعلى مدها خير على مدها حفظا إذا قلو تجيني هاي أهربو دينها سودا وينينا لقا حلا دعا ونجب نجب دلاي لقا حكو دي لهويد واسي يهود كي يهود كو دلاي لقا حكو دي لهويد تدكو يهود كورانا يه إساقا يهود دشي يهود دشي أرسائل ديسك دشيوها واسي أمريكا عاود بليها أمريكا سيب عاود وبخصوص دولة وبلي بدهر قيسي يوسينا أمريكا وبلي الباب كتير اللي قصة شبين أيو دورم ترام يو عاويا دورم ترام سيقي واوا حنقو وردتك كله إيقاب بحي دورم ترام بيش ليح داوك عاوني ورولا يكتك ولا دورم ترام بانكو عاوني ولا مدحو يكلانكو عاوني الهليكوبتر قدر لين هرش أقبال كيوي يعني بلا بلا الهليكوبتر ردنا يانشرين wax loo dirayaan jirin dab casar ta ku dhacda lagu safraha u gelin imiku wili wax badan lagu madhfantay dhufays weeyaan unsuriga xuna ee musaan in caldoon ma sheegaya dimaag caldoon adiguna unsur ba tahay wadankaaga kasoo jeeda najiba marka lagu xunay lagu soo daayay mabaheen adiga wiliga yallaahay ma arag adiga kala najib wadankiisa ku ah marna xaqna dulay laba wajila wa Soomaaliland darbaatis wadankaaga fadhi wadi noqon waday tag qurbaha dadka cadaanka gaalada ku dhaama yuhuudana daba socotidi fuck you oo si duulsa oo soo duulsa oo si duulsa oo soo duulsa oo si duulsa oo soo duulsa madaxweynaha cusub laakiin daw ku samay siilay waxba ku samayn waayay ka cusub ayaa daw ku samayn adiga waxay tiri islaanta yaraad axmed ma shurtay baaluu kala boobay miyey tiri shabhad been ugu sheegay siiba maada faqashti waa idinkoo midhanta faqashto anigu dan shabhadnahay idinkoo midhan ba faqasha faqash iyo shabhadna adii la iska hor keeno waa gaas iyo kabriid laakiin faqashay waxa tii maalin tusaya idinkoo faqasha ayaad nagu soo doontaadana wadankayga maanta waxaa tii maalin tusaya odayga xunay absar iyo cusuurna ma garanayo xal dhaha dabca sarka meesha jooga isaguna dii maanta iyagu gacanta anagu ma gacanta noo soo galay statement kimi miyu ilaaway dhiigu daadiyay miyu ilaaway caruurtii radio agoonta dadku ka dhigay miyu ilaaway waa may ofna ma ilaawa xanuunkiisa qof walba meesha bugta isaga og moogtiin anaga laakiin meel baana bugta siyaad barana wax noo geysatay waad taqaanaan isagoo siyaad barra kasoo jeeda ayagu maanta ii yimid dargeysa anaaba rabaa in anigaygan gabadha kula hadlayaba ayaa hadda arki lahaa maanta wallaahi billaahi hadda maanta arki lahaa ciilka aanu qabo gebigiisa oo sasan u cun laaban kuu wadankayga igu yimid haddana ma garatay hargeysa oo igu yimid haddana cunsurinimo kuma dileen laakiin ninkii baan xasuusanayaa un dee adugu anaa odhanay iska daa qof haddana ninkii baan xasuusanayaa siyaad barrana waa taqaanadagsu u geli jiray dee
أدونك إساق بوق النعبة ما حيكو سمير بوق النعبة يعني رقنا ما أنتوا نعبنا يا نعبان أقول بقف كل نعبة ونعبي بقف قف نعب تعال مايوي سياد برهدو فقشها أنا ولا شبه برمي شبه دي فقش نسيس كل يوم يا قنا بيننا تحسما هذا نينك سوي شو سلقة وين سوي شو سلقة هني والوجو شو تني سجل دملا إمك ولا بوك بوكي والله يا رب ده درباحي لكن سوقو أي كنا ما تبين شو سيا شاء الله سوقو لود مي عين شو سوقو ده ما تبين يجي سوقار وان دين توار دين وحاس وابين خون تي تجي سهل دليل كولا جالسين صحابة اللي ما أنتي من السلام يا أنا كبر حرب كمصي ديران أيوة لكن ما حكيها لي وضيع قص سقطشان كا أنتو سقطشان نمو ودن كيس وقص دولي سو مال لم تدقي وأجي أدم مقصدة كمان تقول غير حريه هو عد سوي لك تقدر تقول أجي لو غير حري برشيت هو قليه لكن هرجسة دولة عصب بشي كفاية دي لكن ما نقوم ويدي دولة عصب أي قط تيجي له كفاية دي استمعش سقطشان كحنا أنا واحد يعني مهوي مد ومهوي من نبضه مهوي من ومهوي من هرجسة تعال ومهوي من وهوي من عنصر نمو يين وح كسر الشجع يين وح سيس مايا ودت كسيف سهادي أي قوي مدي aygumaa lugu fahmay ku dhay ma noqon wayday dhay madax weynaha cusubno kan caayisay weeyaan oo saa u caayisay fiidiyoga yahuudi ku dhashay was baahdeeyo hooyadi bal caayiso aabii bal caayiso ayidi bal caayiso umad aba yeelin saad maanta ku leedahay muusabixi bay maanta hiilnay muusabixi kuma hiilnayo muusabixi waa kan caayisay shala toole war ismu ogid miya horta war sagaashan kaba war caayta misa ismu ogid miya telefoon ma gadaa ciil iyo calee wari afkala isku haya war waanu ka yarnaan ka xishoona filion milyan aan galay adigoo odayo gabadha sa u si go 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 haya ay sagaal shan fariida filion milyan maxaa ka qabanaysa maxaa ka soo galay isku xishood nuun baate islayab laakiin maanta hargeysa barta xishood ku soo dibtay hargeysa ba tagtay maanta xishoodkiidaaba ku soo dibtay badi haddii xayadi ilowday ba maanta ayaa ku soo dibtay cash way ku noqon wayday sax يلا ما أنت عشر كوسات لكن حصوصة إن أرجيته وده شيء هاللون من نوع مرنا بها اللون أي بيتي مرنا بها اللون إن عاد هالكي عاد عايزي تكتي ما دحوينا عايزين إن تكتي مودك يسي يسوون محوي هاي وهو قصبي إنه سنك عطريه فتذكر توكتو إيمان كانوا قصص عتابا قولي دلتان أنت أنك بدو قصص عتا هذا اللي مدين نفتكيه إن يربى لو بكو بكي أنت أنك بدو قصص عتا سقطشان كتاه وس موسى على دم الشيء يا عنصر قد الله يسقونا يا سقطشان كأي بهذا يفترض لقط فولو مرضى ما كان مقل كرو هذا هو هرج سومال لنا فاريه ضد كلاك شكر يبى له هنا أن إسكيل جريني واحد على كوه الله يسوي وطن كده شو بدنا سوى تكذيب كلا فسق يا شت عنصر ما وطن كلا بحمان كلا ده بحمان كله يا دولاب تركا وإنه على دانو هذيك لو بالسكة قبر قام بالسكة قبر برلي أنا وش كان وطن أنا شاف كنا سقط شامين ثا سنة وياي ما أنت حتى كسر دولي ضد بقوس البلمية وأكن كلا وستاس كمان ما قلنا كرادو سمال لنا فريد هذا هيا تذكر حتى عدينا هذا حتى سمال لنا عبت هاي ديالك مي الله ك كده بس سمال لنا سكعتك كل جا نولو من ولا كرت كل جا أضيع طبعا صرنا وفي كل تعب وكل عنطة ولا كل حال شيء البلجي ولا يرب كبكي يبقى بالغفرة يا وحنا صرت وياه بس كنت مبين طبعا ما كان ترى سارة واليوم ما دخل قتلو قدونا أحب كده لها وصي توس بالوصة يوحي لها ما قولي كدبنا إذا ميت كيسا إنها الكيسا لغواسة ولا بقر قدين إنت لو قادة قنير حابة بالبرعاية الرعانية بدل الرعانية بقول عطا هرقيسا إيو سومال لان إيو لغما عاصن إيو حابة بدل أيا لغسو هذا يا ميت كيسا حتا مركا دبع صرا وادا دونتي إيه أنت عادي من يسنا إلهي توب العليا وحال الله تسلينا رتينا إلهو دغه إلهو كان إلهو كنه
Soomaaliland militarygeeda waxa ku ka laaga gabigiisa wax dhaax ka sheekinaysay dhig waaga furmay markii hore ma hadaysay sadexid macsaro marinaysay bad atkaatay Allaah soo qachan kii sidii macsarada dadka bartay ku taal ummada ka arag dad sidii macsaro ilaa tib waxa tiba anyway ka baxaya akhyaaray aniga calaas ma soo galay because waxa iga calaasiyay labadan muuse aldoon kale ku sheegayo iyo adiga xune sidii macsaro labadan nimban aad iyo aad uga carooday labadan nimba aad iyo aad iga calaasiyay ma karteen wixii dhacay oo dhacay waxaan leeyahay in taliyaha calweynana waxaan leeyahay ninka chance asiin marna warta chance asiin saga xub kadib maxaa ka wad kadib xabada casmada waxaa kaga dhufo berbera xeebteeda raaciya markaa ilaahay ba xeebida siiyey walaa diyaaraddu imirta xagga joogtaa wadannad kastaaba way raadinayaane horta maskaxdu u dhacay wadan kasta oo afka soomaaliga ku hadlaa u raadinaya wadan kasta oo luqadda soomaaliga yaqaana u raadinaya ka caawinaya ii sheeg markaa sideed baraa noolaagu isleydi malaa hooyadu wase sidii siyaad baray si ka daran baa lagu gelayaa nacala hooyada ku taala fitaaliyo war cunsuriyad baana anagu oo 190 cunsuriyad baanmay anigu anigu ma jecli Icelandar Soomaalilandar waa noqon weyday Icelandar hooyada baa la wasaa fuck off no Icelandar waliba siyaad baray jilibkiisa iyo xaqiiqeynaya magdaran ku nuuradaynaya nacala hooyada ku taala odaygaasna laakiin dee wuxuu yeebaa la tusay already dhammaantiin bahuna wada salaamaya saayo aragta muxuu salaa inshaa allah soo daarka doona soo maqli doona.